qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka gobolka Sanaag oo maanta ka qayb galay salaada Ciidul Fidriga ayaa cabasho baan ka muujiyay ciidamada booliiska oo horkacaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag gaashaan la sare Salmaan Ducaalo Waxle waxaana dhalinyaradu ay sheegeen in wax amaan darro ay ka wadin garoonka isla markaana ay ciidamada booliisku ay xoog u adeegsadeen inay ka soo saaraan garoonkaasi waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ah sidatan maanta arin uguba ayaa nagu dhacay oo ah garoonkiina laga soo saaro anagoo sawirradii gelayna waa arin de gobolkana ku cusub annagana nagu cusub sawir la iska soo saarana shacabkuna ay la yaabeen ummaduna ay la yaabtay waana arin aanu qaadan weynay ilaa haddana sawir aanu galnay ma jirto sababta ku kaliftay in ciidanka booliiska soo saaraan anagu garan mayno taliya qaybta waxaan ka jiraa inuu jawaab wala waanu kala kulannay caqabado iyo waxaan wanaagsanayn ciidanka booliiska gobolka Sanaag taasoo dadka laga raafiyay ama laga soo saaray ama laga soo baacsanayay garoonka taasoo sifo wanaagsan ahayn waxaan leenahay waa maalin farxadeed maaha maanta kale in dhalinyarada la soo saaro waxaan leenahay ciidanku inay sida wax ka bedel sidoo kale sanadkan wax ku cusub baa gobolka ka dhacay in ciidankii qaranku waliba ciidankii booliisku inay garoonka noo diiday inaan xabad sawir ku gallo xoogna laga soo saaray macawisteedii aad aragtaan siday tahay aan ku guntan kari dhex waayay inaan garoonka oo ay khasab iyo turaanturoon kaga soo saareen taliyaha booliiskuna hogaaminayay oo laha ka baxa garoonka amni darha jirtay waxaan leeyahay garoonka waxaanu kala kulannay wax un baanu kala kulannay maanta dadkii reer Cerigaabo ciidamada booliiska oo dhameystiran oo hoggaanka u haya taliyaha ciidanku waxay ka soo saareen dadkii sida u dhameystiran yihiin garoonka iyadoo la baacsanayay qaar macawsihii baa ka dhacay qaar kale way istusha iska simarayeen waxaan ka xunnahay magaalo amniga oo xaaladeedu degan tahay in dadkeedii sidaa loola dhaqmo in booliisku uu qas abuuro oo isagu mushkiladda uu qayb ka noqdo oo xal abuur sameeyana waa sharci darro waa waxa meel kaga wada sharciga waa waxaan meel kaga soo aroor dawladnimada waa waxaan ciidamada booliisku astaan u lahayn dhaqankan ugubka waxaan leenahay ciidamadu ha ka digtoonaadeen maanta waxa nagu dhacay waxaanu filayn inay ka dhacaan garoonka maanta si xooga waxna ka soo saaray inaanu sawir ku gallo garoonka oo noo adeegsaday ciidankii uu hogaaminayay taliyaha waxaan leenahay taliye taas nagama ka qabato shacabkii iyo booliisku waa saaxiibo maanta waa maalin farxadeed waxaan inta kugu kalifay si degdeg ah bulshada Cerigaabo waxay kaaga sugaysaa ama dhalinyaradu kaaga sugaysaa inaad uga soo jawaabto dhinaca kale telefishinka caalamiga Home Cable TV ayaa wax ka weydiiyay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ay isku dhaca dhexmaray dhalinyarada iyo ciidamada booliiska waxaana taliyuhu arrintaas uu ka bixiyay raali gelin garoonka waa bogcadda kaliya aynu leenahay waa garoonkeena kubadda cagta ummadoo dhammaan inay isugu timaado gobolka ku nool oo aan meel kale lagu ciidin baanu cilaaminay bulshada gobolka ku nool ee ciidaysayna salaadii ciidda ee Ciidul Fidriga waa inaga aqbashay inay garoonka kubadda cagta timaado markii aan arkay daayarta magaalada aadka u qurux badan leh rag iyo dumar baalka isugu soo baxay ee markii salaada la tukaday waxaan jeclaystay in cid waliba iyadoo amni haysata ay gurigeedii iyo xaafadaheedii ku noqoto markaa dhalinyarada wax ka gansadatay saaxiibayaal ama waa jecelahay ammaankiinaan ka shaqaynayay wax kale ma jiraan waxaan doonayaa xubin kasta oo dhalinyaro iyo waayeelba halkaa timid oo u timid cibaado inay markay cibaadaysato in ay si nabadgelyo ah goobteedii ugu noqoto haddii aad taadaan taliyuhu si degdeg ah buu garoonka nooga soo saaray waxaan uga jeeday in amnigaan uga jeeday wax kale ma jiraan iyadana waan idinka raali gelinayaa ciddii wax ka gansatay aniga iyo ciidankayguba wanaag baan idinku shaqaynaynaa waa idin dadaalaynaa wixii khalad ah xaggayga ka soo noqdana apologize baan ka bixinaya Ali Aadan Daahir telefishinka caalamiga Home Cable TV magaalada Cerigaabo